maanta hadalhayn badan aa jirto oo ku saabsan ciidamada qalabka sida ciidamada qaranka iyo dagaaladii runtii ay la galeen argagixisada waxaan rabnaa ciidamadeena Soomaaliyeed ciidamada qalabka sida waxay mudan yihiin hambal ayay mudan yihiin bogaadin ayay mudan yihiin taageero ayay mudan yihiin waxaan ognahay duruufta adkeed oo ay runtii ku howlgaleen sanad ka badan ayay hawdka ku jireen cadawgana ay maaragtay yacni isku hayeen halkaas guulo la taaban karo oo la yaqaano adduunka oo dhan uu ka markhaati kacayna ay ka gaareen waxay gaareen guulo caalamka oo dhan runtii laga wada maaragtay yacni daawaday waxay gaareen guulo shacabka Soomaaliyeed oo u riyaaqay oo ay dareemeen runtii inay dhowr iyo labaatan sano kadib ama soddon sano kadib ama dhowr iyo soddon sano kadib inay soo rogaal celiyeen geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed ee mateli jiray difaaci jiray dadka Soomaaliyeed markii loo baahdo xilligan oo kale waxaan hambalyo leenahay dadaalkaas runtii faraha badan guulahaas faraha badan ee halgankii laga bilaabay magaaladan daafaheeda maanta lagu joogo runtii degmada Ceelbuur waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed maanta inay ka mudan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada qaranku inay ka mudan yihiin inay hambalyeeyaan inay garab istaag u muujiyaan inay guryaha ka soo baxaan inay aagaga ay ku jiraan ugu geeyaan wax alla waxay u baahan yihiin oo niyadooda iyo moralkooda iyo runtii qalbigooda ee runtii ay xoojin kara dagaalka lagu jiraahay waa dagaal ama nolol ama geeri ah waaye ima alxayaa wa ima almowt khawaarijta oo aan dalkan laga xuraynin oo aan dadka Soomaaliyeed ku naaloonin nabad oo aan geeska Afrika ee aan anagu uga noolnahay maanta meeshaan uusan noqonin dhul nabad ah oo dadka Soomaaliyeed aan loo aqoonsado inay degaankoodu nabad yahay dalkoodu nabad yahay khawaarijna ay iska xoreeyeen waxaan aaminsanahay fadhi uma yaallo shacabiga Soomaaliyeed ganacsatada culimaa diinka bulshada rayidka ah dhallinyarada aqoonyahanka iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed urur weynaha maaragtay dumarka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqayaa in maanta la isgarab taago ciidanka qaranka geesiyaasha runtii gaarsiiye jabka weyn oo laga soo waaqan karin argagixisada maantana soo gaaray gebagabadii wejigii labaad una diyaarsan inay wejigii labaad gebagabadii wejiga koowaad una diyaarsan inay bilaabaan ayagoo intii hore ka xoog badan ka caaboon ka niyad fiican wejiga labaad oo dalka looga dhammaystirayo marka waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno ma jiro niyad jab ma jiro dagaal maaragtay yacni ciidamada qaranka militariga Soomaaliyeed iyo haba yaraatee waana loo socdaa furimaha la tegayaa waa baxayaan xildhibaanadu waana sii jireen shacbiga intiisa kalena waxaan rabnaa inay baxaan ciidamada furumaha loogu tago lagu dhiirigeliyo baahiyadooda degdega laga jawaabo magaaladu inay u guurto furumaha ciidamadu ay ku jiraan sanadka ay ka badan ayaan soo jeedinaynaa aad iyo aad aad runtii u mahadsantihiin hambalyo ayaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed geesiyada qaranka waxaan leenahay hambalyo waxaan soo jeedinayaa dabcan sida laga dhawaajiyey siyaasad maanta lagu kala qaybsamo oo diiday oo keeni karta in dalku uu cadowga maaragtay uu ku soo laabto haba yaraatee ma jirto siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa midaysan yihiin baarlamaanka labada gole wuxuu u fadhiyaa labadiisa aqal inuu taageero u muujiyo inuu isgarab taago ciidamada geesiyaasha ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waxay maanta u taagan yihiin inay isgarab taagaan ciidamada qalabka sida madaxweynihii jamhuuriyadda bil buu u jiraa meeshaas inuu garab istaago wuxuuna ugu maqan yahay in dagaalka wejigiisa koowaad uu soo afjarmo wejiga labaadna uu xariga ka jaro waxaan leenahay ciidankeenna guul waxaan leenahay hambalyo ballanteennuna waa inaan isugu tagnaa meesha ciidanku joogo waana mahadsantii dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla adiga khatar kugu ah caruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aad degan tahay koronto si saxma ugu jirtaa qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxma yahay fiilooyin guriga ku jira fiilooyin saxma yihiin qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxma yahay aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar saan horena u urin mana urin kartaan mana arki kartaan mana maqli kartaan sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto haddii la taabtana waa lagu dhimanayaa ama waa dhaawac fadlan iska hubiya cid taqaana u waca dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya
كان عصتها وحن كنا ترينا يا ورنا ولاي كجبر خدت كقلب كأيوك هنا إنسان وحن لقى قوستي يعني دلك كسوس دك سوس على دلك ما أقوله إنك إن لقى استعماله ما أقوله وحن إنك سوس على أودي دلك سوي استعماله دلك هنا كيني نكدايه